Bismillah, in Ashirka waxaan ku baranaynaa qaabka loo isticmaalo start menu-ga. Kampaniyada qaar oo kale iyo shirkadaha qaar oo kale waxay ku leeyihiin oo kale user-radeena waxay u baahan yihiin in loo sameeyo shortcut wax la yiraahdo dokumentiyada iyo programyada ay isticmaalaan oo kale start menu-ga soo geli ayay ku dhigi karaan. Marka as admin, maadaama aad technician aad tahay ama admin aad tahay, waa in aad maaragtay taqaanid maaragtay qaabka loo sameeyo. Haddii hadda isla fiirino kale sida loo sameeyo start, haddaan tagto waa kanaa start menu. Hadda fiir waa kanaa start menu, hadda waa dheerey karnaa waana yarey karnaa. Intan haddaan fiirino kale, hadda fiiri user, aniga magaciiga ayaa ku jira, userkan Maxamed aniga waaye. Start menu wuu noogu jiraa, documents, video, settings intaana noogu jirto. Marka haddaan rabno kale in aan more apps ama more programs aan soo gelino, programyo badan haddaan rabno aan soo gelino kale start menu-ga, waxaan tegaynaa settings, kadib waxaan tegaynaa personalization, kadib waxaan tegaynaa start. Meeshay ku qoran tahay dhinaca bidix start, meeshaan ayaad click siinaysaa, waa kuwaana. Marka hadda off ayuu naga yahay, show more tileskan off ayuu naga yahay. Haddii aan on ka dhigno tileska, waa dheerey karnaa ilaa gabaan ayaan geyi karnaa, waana soo celi karnaa. Show recent add abisko kale, asna haddii aan on ka dhigno wuxuu ku tusinayaa waxyaabihii hadda u dambeeyey aa isticmaashay, programyadii u dambeeyey aa isticmaashay ayuu ku tusinayaa. Haddaka use start full screen-ka, haddii aan on ka dhigno wuxuu sameynayaa screen-ka dhan ayuu kuu buuxinayaa, shaashad ayuu kuu buuxin, waa arki doonaa. Waa kan hadda haddaan fiirino kale start menu, haddaan kili kusiino kale, waa kan hadda uu buuxiyey, ma ujeedaa haddaa waa jiidi karna hadda, laakiin screen-ka dhan ayuu noo buuxiyey. Marka haddii aan rabno kale, marka more options oo kale oo documents-kii iyo maaragtay video-gii iyo haddaan inaan soo gelin aan rabno kale, waxaad tegaysaa meeshaan juice which folders appears on the start, meeshay ku qorantaa hoos blue-ga, meeshaan waaye. Haddii aan qalin idinku tusoo kale, waa meeshaan, meeshaas ayaa click siinaysaa. Marka click ayaa siinaysaa, hadda fiiri file explorer-ka kale on ayaa ka dhigaysaa, wuu kusoo galaya, wuxuu kusoo galaa start menu-ga, ayuu kusoo galaa. Download-ka kale haddaan click siino kale, on ka dhigno kale, wuu noo soo galaya. Network-ka kale wuu noo soo galaya. Fiiri marka hadda isbeddelka dhacay, waa kanaa. Fiiri hadda Muhammad uu naad fiiri documents, inta labadaas way nagu jireen, download-ka waa noo soo galay, video-ga waa noo soo galay, network-gana waa noo soo galay. Marka saas ayaa maaragtay loo soo geliyaa, haddii uu laga codsado kale kambaniga ama shirkadda u shaqeyso kale ay ku dhahaan oo kale shortcut inoo soo saaro kale start menu. Marka I hope in maaragtay aad ka faa'iidaysateen, aan ka wada faa'iidaysanna maanteena. Marka cashirkeyga intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.